nimadii shalay madaxweynaha Soomaaliya mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa isku shaandheys ugu jirta xilka qaadis magacaabis iyo isku bedel ku sameeyay golihiisa wasiirada. Haddaba waxa isku shaandheyntaasi maalinimadii shalay ka soo muuqday markiisii u horeeyay wasiirka cusub ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Cabdullaahi Cabdiraxmaan Aare. Haddaba wasiirka oo halkan kula kulanay ayaa ka warbixiyay kana hadlay dareenkiisa ku aadan xilkan cusub ee loo magacaabay. Wax weeye dee waa mas-uuliyad weeye, waana mas-uuliyad qaran. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa marka horeysa Ilaahay inuu nagu asturo mas-uuliyadda magaranaysa uu madaxweynuhu igu aaminay. Mar labaadna madaxweynaha waan uga mahadcelinayaa inuu ii garto inaan noqdo wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa Ilaahay mas-uuliyadda culays inuu Ilaahay i fudaydiyo iguna guuleeyo haddii Ilaahay idhaahdo. Waanan dee ku faraxsanahay madaxweynuhu inuu i garto mas-uuliyadda inaan qabto oon wad qaranka ku matalo. Dhanka kale wasiirka oo aan wax ka weydiinay waxyaabaha uga qorshaysan wasaaradda ee uu ku soo kordhin karo qorshahana ugu jira ayaa waxa uu ku jawaabay. Intii dambena aduu sanadkii imika ugu dambeeyayna waxaan qayb baan ka ahaa kulley barnaamijyada xisbiyada iyo doorashooyinkii hadda inaga dhammaaday baa qayb baan ka ahaa. Marka runaantii khibrad badan oo xagga siyaasadda ah iyo mid ah xagga shaqada oo shaqada wasaaradda oo ah mid maalgashi iyo warshadeyna oo aan iyadana almost malaha 20 sano u dambeeyay baa aan xagga jiray waa dee qof ganacsiga iyo hawlahaana aad ugu lug labaan ahaa. Marka waxaan islahay haddii uu Ilaahay ii fudaydiyo anoo Ilaahay ka rajaynaya inuu ii sakhiri doono inaan wax badan ka bedeli doonaan filaya insha Allah taala. Cumar Maxamed Cumar, Telefishinka Horyaal, magaalada Boorama.